مدن قدومية سنة ترد الشرف تلا يدو لغا دولة قرشا حكومة دانقران غارة هان تيرك أفراد اسكو في الناشو دقالة وزارة بيرها يورابكا وحاو قرشيسان إنا يريسو عقبضها ووين هرتاغن وحصوصارك بيرها يدو استعماليسا هول قلقود أو كالدوان سيدا ديبو سونولين تا رولكي بيرها دالك أودان dib u dejinta beeralayda iyo reer miyiga kasoo hayaamay dhulkoodii dib u soo celinta adeegyada cilmi baarista iyo fidinta beeraha dayactirka kaabayaasha waraabka ee aagga wabiyada baarista isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee beeraha iyo in la abuuro jawi hufan oo ganacsi iyadoo la adeegsanayo urinta siyaasado sharciyo iyo xeerar haga beergashiga iyo wax soo saarka وزاردة أو كاشانيسا وزاردها الدولة قبلاديادا مركي تحقلسي باهيدا لو قبو ديارنتا اندسا شرعياديادا بيارها سي لو حقيجيو حسيلونيدا اي هورمركا وحسوساركا اي غناعسيقا بيارها وحي عوريسي اندسا شرعياديا او هوسكو بسان اندسا شرعياديادا او صومري ان استيجيدي لووسو تلقالي او مانتنا هوريالا قولها اقل كساري كان كوواد waa hindis sharciyadka hay'adda adeegyada baaritaanka iyo shaacinta sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed koo ba hadda hindis sharciyadkan waa maxay sharcigan waxaa loogu yeeraya sharciga hay'adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed hay'adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xad dhuleedka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyadoo hay'adan ay awood u yeelan doonto inay kormeerto howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda oo ay ka mid yihiin balse aanan ku koobneen badbaadinta dhirta iyo hirgelinta tallaabooyinka xakamaynta iyadoo qaabeynaysa sharciyada takoorka baaritaanka iyo cadeynta abuurka baaritaanka tayada bacrimiyaasha iyo cadeyntooda baaritaanka iyo cadeynta waxyaabaha lagu xakameeyo dulinnada labo iyadoo la waafajinayo qodobada 52, 72, 54, 2020 iyo 162 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ujeeddada hindis sharciyadkan wuxuu yahay koo inuu dhaqo dhammaan mas'uuliyadda loo xilsaaray hay'addan inay fuliso ayna matasho hay'adda dowladeed ee u qaabilsan si waafaqsan hindisa sharciyadka abuurka iyo noocyada dhirta hindisa sharciyadka xakamaynta kiimikooyinka beeraha hindisa sharciyadka badbaadinta dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale labo in uu nidaamiyo ku dhaqanka iyo maaraynta kiimikooyinka beeraha caafimaadka badqabka iyo arrimaha deegaanka cilmiga beeraha iyo maamulka ganacsiga iyo maaraynta saddex inuu xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax-soo-saarka beeraha iyada oo la kaashanayo ka hortagga soo gelida iyo faafinta dulinnada afar inuu nidaamiyo maamulka dhammaan arrimaha la xiriira abuurka iyo noocyada dhirta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inuu dejiyo mabaadiida aasaasiga ah iyo habraacyada abuurka iyo ablaablaynta dhirta hindisa sharciyadka labaad waa hindisa sharciyadka badbaadada dhir beeradka iyo takoorka baaxadda hindisa sharciyadkan oo loogu yeero magac ahaan hindi sharciyadka badbaadada dhir beeradka iyo takoorka wuxuu sida kan ka horeeyay waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ujeeddada sharcigan waa in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax-soo-saarka beeraha iyada oo la kaashanayo ka hortagga soo gelida iyo faafinta dulinnada iyo fududeynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq u helidda wax-soo-saarka dhir beeradka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo go'a waddankeena. Kan saddexaad waa hindisa sharciyadka abuurka iyo noocyada dhirta
baaxada hindi sharciyadkan wuxuu la mid yahay kuwi ka horeeyay oo waxaa lagu dhaqayaa sida ku cad qodobada 52, 72, 54, 2020 iyo 106 ee dastuurka federaalka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada sharcigan waa maamulka dhammaan arrimaha la xiriira abuurka iyo noocyada dhirta ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna dejinayaa mabaadiida aasaasiga ah iyo habraacyada abuurka iyo kooxaynta dhirta. Kan ugu dambeeyo sharciga afaraad, indi sharciyadka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Baaxada sharcigan wuxuu la mid yahay oo lagu dhaqayaa kuwii ka horreeyay, saddexdii ka horreysay. Ujeeddada indi sharciyadkan wuxuu yahay in la xakameeyo, nambar kow, in la xakameeyo waxa la soo dejiyo, waxa la dhoofiyo, iibka, soo saarka iyo badqabka, iyo sidoo kale ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda iyo xanaaneynta deegaan marka laga hadlayo kiimikooyinka beeraha. Labo, in la xaqiijiyo saameynta ama waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinnada iyo dalagyada loogu talagalay. Saddex, in la helo ama la abuuro suuq iyo jawi xor ah ayna u siman yihiin dhammaan kuwa soo dejiya, soo saara iyo kuwa isticmaalo. Gunaanadkii mudane guddoomiye ee senatarada sharafta leh, ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa golaha sharafta leh oo ii ogolaaday inaan maanta hor imaado, isla markaana ka soo jeediyo akhrinta koowaad ee hindiye sharciyada afarta ah oo aan kor ku soo sheegay, aniga oo ka codsanaya golaha sharafta leh inay mariyaan markay ka doodaan kadib ugu si ay wasaaradda beeraha iyo waraabka ugu suurtagasho fulinta dhammaan howlaha la xiriira horumarinta iyo wax soo saarka iyo ganacsiga beeraha iyo kor u qaadista sugnaanta cuntada iyo sidoo kale gaarsiinta isku filnaasho cunto ee dhammaan waddankeena Soomaaliyeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.